kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waa suldaanka t v a kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waawey hogaamiyaha jubbaland oo diyaarad kaasa looga soo qaaday magaalada kismaayo jubbaland iyo madaxweynaha dalka kenya williyam ruutiyo la ogaaday diyaaraddaasi inuu u diray axamadoobe waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa kulanka dhex maray taliyaha sirdoonka dalka kenya nuuraddiin iyo sidoo kale hogaamiyaha jubbaland maxaase <muchasad> dhex maray william ruuto iyo axamadoobe kulanka la qariye ee dhex marayse muxuu yahay warbixin ku saabsan fariintii madaxweyne xasan u dhiiba william ruuto oo la dhaqangelinayo iyo axamadoobe oo ku sugan magaalada nairobi ee dalka kenya ciduu la kulmay wararkii ugu dambey ayaan kuusoo gudbi doonaa wadooyinka muqdisho weli u xihan markabka urog ra-iis ee ku xiran dekadaweyn ee magaalada muqdisho iyo sidoo kale xilliga ugu baxayo magaalada hobyo ee gobolka mudug warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa muxuu yahay dagaalka kaatumo iyo buntland shirkadaha buntland ay ka xayirtay laascaanoodsa maxay yihiin maxaase kala socotaa qorshaha saciid cabdulaahi dene uu ku doonayo inuu ku jujuubo maamul goboleedka kaatumaystee xildhibaanadii kaatumo intii ka tagtay magaalada garowe dib usoo laabta qaarkood kadib fariimo laga dabadiray warbixin kaloo ku saabsan xiisada cusub ee udhaxaysa kaatume iyo buntland ayaan kuusoo gudbin doonaa iyo kooxda daacish oo milayiin doollar ka sameeyey qalalaaso ay ka sameeyeen magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari sababtee aba sidee warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuusoo gudbinaya afartan qodob oo muhiimka ah ayaan ku qaadadhigi doonaa qeybtan waa lix iy labaatanka octoobar sabdi labada kun afariy labaatan qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya aragtidad waanoo muhiim aybta allada nugula wadaag fadlan muuqaalkan adigoon lyke saarin ha iska gudbin soodhwaa cotaandaawadayaal madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud safarkii uu ku tegay magaalada nairobi ee dalka kenya iyo kulankii uu la qaatay dhiggiisa dalka kenya william ruto warbixinta la helay waxay ahayd in xasan sheekh uu u baahan yahay in laga qabto hogaamiyaha jubbaland axmadoobe si siyaasadeed si beeleed yacni sidai lagu qabo karo inkastoo arrintaas bilowgii madaxweynaha kenya ka gows adeegay sida wararku sheegayaan una sheegay inuusan farageli karin arrimaha gudaha soomaaliya xeer markaasi uu ku farageliyaana aysan jirin haddana warar hoose ayaa sheegaya in xubno kasoo jeeday qoyska axmadoobe oo ka tirsan dowladda kenya oo kulankaasi goobjoogka ah ay u sheegeen madaxweynaha soomaaliya in arrintaas ay shaqadaasi inay qaban doonaan madaxweyne william ruutna ka dhaadhici doonaan iyaguna ay markaasi kala shaqey doonaan wliba itakadib waaa adka talefonka ku hadlay sida ogta nagu soo gaartaweyaan waalaga yaaba inay si kale wau jiraan taliyaa sirdoonka dalka kenya nuradiin xaaji iyo sidoo kale hogaamiyaha jubbaland ayay wararku sheegayaan qadka teleefoonka ina ku hadleen kadibna madaxweynaha kenya uu aqbalay fariinta xubnaha ka tirsan dowlada kenya kasoo jeeda jubbaland ay u sheegeeno ah in axmed la keeno magaalada nairobi ee dalka kenya kulan lala qaato dabadeed lagala hadlo fariintii madaxweynaha soomaaliya uu u dhiibo ahayd axmed idinkaidigu daayay h iyo mabiigakeen diyaarad aa ayaa looga diray hogaamiyaha jubbaland axmedobe ee magaalada kismaayo ee jubbalan diyaaradan ayaana ahayd mid kaasa waxayna ka qaada magaalada kismaayo shalay gilinkii dambe kowdii duhurnimo madaxweynaha kenya william ruut ayaana diyaaraddaas gaarka u diray waxaana diyaaraddu ay ka qaaday kismaayo waxayna geysay isla shalay gelinkii dambe oo jimco ahayd magaalada nairobi ee dalka kenya axmedoobe ayaa kulankii ugu horreeyey waxa uu nairobi kula qaatay taliyaha sirdoonka dalka kenya nuuriddiin xaaji iyadoo markii dambena loo dhaadhiciyey xarunta madaxtooyada waxaana uu halkaas kula kulmay madaxweynaha dalka kenya william ruut لما أقول وحياة بها سيدا أي أقول وده هذلين لبعض دينع هسا تي كلن كويليام روتو يا حمدوبه يتليها سردون ككينيا أيال السور أنا يا إنه دبص على كلن كده وان رحم راي مدحونها يا حسن شيخ محمود يا مدحونها ضلك كينيا ويليام روتو أو قصة بصنع إن حسن شيخ وعصري حالك جبلان إنه سون قروح بدنين وده شقينتي سقي في الله أي اللومين sidaa daraaddeed in loo baahan yahay yacnii tallaabo walba in la qaado si axmed loo oggulaysiiyo qorshaha villa soomaaliya waata ku saabsan muddo karursi iyo doorasho qofo cod haddaba madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa wararka la helaya soo baxaya waxay sheegayaan in william ruutuu kala hadlay arinta axamadoobe iyo joogitaankiisa aba joogitaanka ciidanka jubbaland waa ciidanka kenya ee jubbaland jooga waxaana muuqata in uu jiro k mnawaa cadaadis xooggano ku imaanaya madaxweyne axamadoobe maadaama cidda kaliya oo taageerada u ka heesta ay tahay kenya sidaa daraaddeed sida warbixintuu sheegayso suurtagal ay tahay axmed in wax laga bedelo aragtidiisii hore wallow uu horay isaguo u yidhi haddii cidku soo dumo dhulkuna uu go'o kama tanaasuli doono qorshaha doorashada jubbaland qabashadeeda sidan u qabanayana cid kalama tasho doonaradadhmaaabaada سوماليا <applause> يا كينيا يا لوركا يا ميت شركا و تشيكا كسو احمدوبي و هدو اقبله و انا دو اوغي مانا يا كينيا مالينتا و مانت او سديا و هل يلو مدلي كابشا شركا مدشا و تشيكا كران يا لوغو و كادي هاف كا هاد اكسو بحري هافيس كرز و حكومه سوماليا همسا عبد بري تاسو لوشيكي لحي لباتنكا بشو اكتوبر in dib laisugu soo laaba doono shirka wadatashiga qaran ee soomaaliya maantana ma jira haba yaraateen isku soo laabasho iyo isku imaatin waxaase suuragala in xitaa hogaamiyaha jubbaland lagu qanciyo qaab suom ah inuu uga qaybgalo shirka ilaa soddonka bisha ayaana laga yaabaa inay arintaasi dhacdo muqdisho waxaa ku sugan hogaamiyaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed iyo hogaamiyaha galmudug axmed cabdi kaaliyo qoor qoor sidoo kale cali guudlaawe ayaa ku sugan shabeellada dhexe halkaas ayuu jooga isaguna maanta ilaa beri ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya si markaasi wax looga bedelo aragtidii horay laysku dhaafsaday iyo ajandihii lagu ballamay ee ku saabsanaa in maanta lasku imaadamedbnlagu anci doonqodobkan iyo in qaadodoono dad badan ayaasaqaba in axmedob hogaamiyaha jubbaland uusan qaada doonin kuna adkaa doonto inuu kusoo laabto shirka madasha magaalada muqdisho sababtaay tahay xogayaha qaramada midoobey ninka u qaabilsan arrimaha soomaaliya swon ayaa tega kismaayo waa uu ka diiday safiirka ingiriiska ayaa tegay kismaayo waa uu ka diiday midowga yurub ayaa wafti u diray ma suuro gelin odayaal kasoo jeedda beesha kumade aba ogaadeen oo jufadiisa hoose ayaa la kulmay waa uu ka diiday sidoo kale dhinacyo kala duwan oo dhallinyaro siyaasiyiin iyo sidoo kale nabadoono ayaa loo diray waa uu ka diiday way ku adkaa doonta inuu kenya ka aqbalo haddii uu ka aqbalan waxay markaasi cadaa doonta in axmed uu u dhaga nugul yahay dhinaca kenya sababtay tahay inta mas-uul aba mudane ee axmedoobe u tagtay iskuna dayda ina ku qanciso inay ku soo caliso shirka madasha wadatashiga qaran ee uu ka diiday ayaan xisaab lahayn laakiin madaxweynaha dalka kenya ugu sareea william ruto ayaa laga yaabaa inuu wax ka bedelo aragtidai axmedoobe lamana oga sidau u qaadan doono hogaamiyaha jubbaland mowqufka ka imaanaya kenyaadii hogaamiyaha jubbaland uu diida marka maaadicikr waxaa dhici kara saddex qodob midood in axmed ku dhawaaqo doorasho sababto ay tahay jubbalan markaad joogtid waxaan doorashe n logama sheekeysto shirarka dhacaya hoolka la rinjiyeynayo odayaasha shiraya ergada la xulayo guddiga doorashada ragga isku sharaxaya yacnii kismaayo markaad joogtid ififaalaha iyo saasaanta ka socota waa mid doorasho oo wax ka duwan doorasho loogama hadla jubbaland bisha nofembar oo afar maalmood oo kale ay naga xigta maanta ayaana suuragala bilowgeeda weliba in axmed uu soo gebagebay waxaa dhan isagoo mandeed cusub wata muddexileed shan sanana dusha ay u saaran tahay oo hoggaanka jubbaland uu uga fadhiyo inuu muqdisho tago ayaa loo badinayaa sida warbixintu sheegayso haddii arintaas oo ku dhaqaaqo hogaamiyaha jubbaland maxaa la gudboon filla soomaaliya iyo xasan sheekh maxamuud dad badan ayaa qaba in muddo kororsi loo sameeyo lafta gareen qoorqoor iyo cali guudlaawe macno aysan keenayn haddii axmedooba uu furo jid doorasho ka duwan midka markaasi ee loogu talagalay in muddada loogu koriyo hogaamiyaasha wahga wkusoo kordh daawadayaal dibaan ka egi doona oo waan idiisoo gudbi dooa aqwaaia wlijiaa waaeynsabab l iiirasugida amniga markabkaaa org ra ee kusoo xirtay deda magaalada muqdisho ee caasimada soomaalia sida badan waaa xiran jidka maka almukarama garoonka edancadde dekada weyn ee muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan meelaha lagasoo galo dekeda weyn ee magaalada muqdisho aya xiran sida dhinaca xeebtaliido dhinaca namber afar dhinaca waa beri yacnii dhinacyo kala duwan ayay ka xiran yihiin markabkana waxaa lagu wadaa biri maalinta ka dambaysa axad inuu ka dhaqaaqo magaalada muqdisho una dhaqaaqo degaanada galmudug halkaasna waxa uga sii horumari doona wafdi culus oo isugu jira xildhibaano wasiiro saraakiil iyo madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariyo qoor qoor oo lagu wado inay soo dhowean waa suuragal inuu kadib dhaco oo maalmo kale ay qaadato inuu tago ee deegaanada galmudug waa suuragal isla maanta inuu baxo laakiin axadda ayaa loo badinayaa sida warbixintuu sheegayso haddaba orog ra-iis oo markaasi inta udhaxaysa soomaaliya iyo turkiga ku soo jiray in ka badan labaatan cisho ayaa munaasabad soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada muqdisho ee waxa suurtagala in markabkan uu maalmo sii jooga muqdisho munaasabaduna ay markaasi wadooyinku sii xirnaadaan sidaan xogta ku helnay laakiin waxaa suurtogala in wadooyinka fog fog ee dekeda la furo maadaama dowladdu aysan culays badan saarin jidadka fog fog shacabka muqdisho ayaana u muuqanaya in jidadka xihan ay markaasi weli u arkaan caqabad weyn dowladda ayaa ayaa markaasi fursad weyn u aragta dhaqangalka bilowga ah ee heshiiskii ay la gashay turkiga taasoo muujinaysa in culays badan aysan wu so u arkin jidadka xihan caqabado noololeed oo shacabka oo sii xoogeystay ee ku nool magaalada muqdisho marka laga soo tago xubnaha saraakiisha injineerada ee markabkan la socday waxaa jiray mas-uuliyiin kale oo wasiiro ay hoggaaminayaan oo muqdisho yimid kaasoo ku jiro wasiirka batroolka oo wasiirka macdanta ee dalka turkiga ninka lagu magacaabo bayragtar ma jiro wargelin ay heleen shacabka jidadka laga xidray ee ku nool caasimada muqdisho maadaama si diiran noloshooda maalinlaha ah ay u saameynayso jidadka waaweyn xire sidoo kale ma jiro faahfaahin laga siiyey goorta la furayo jidadka waxaana dadka qaar dowladda ku dhaliilayaan go-aankan aan wargelinta lahayn waana caqabad weyn sababtoay tahay dad reer tabareed ayaa jira oo shan doollar oo maalintii ay soo helaan ku maaray qoyskooda haddii marka saddex maalmood ilaa afar maalmood waddada ay xirnaato waxaa suuragala saameyn inay ku yeehato shacabkaas laakiin waa in la helaa isbedel ka duwan kaas lagu xiray jid walba laakiin waa in la furaa jidadka loo maro suuqyada dadku ay markaasi sida badan u shaqo tagaan oo ay ka helaan nlomaal markaasi nolol maalmeedkooda way dhinaca puntland ayaan eegaynaa daawadayaal puntland saaad la socotaan ma ogolo qatumo inay madaxa kor u soo qaatay sidaas ayay qabaan dad badan oo kala duwan oo arintaas u arka inay tahay mid dhaba sababtana waxaa lagu sheegay in xitaa kambeniye ka howlgalayay degaanada sool iyo sidoo kale sanaagba in sida warbixintu sheegayso loo diiday warqad ka soo baxday laguna sameyo shaqo joojin reer qatumo arintaas way ka hadleen way ka dhiidhiyeen dhinacyo kala duwan ayaana ka hadlay aaa u sheegeen in atum a dagaal wa ka taqaano horena dagaal ay u xurowday hadana aya waxba ldagaaan waa ula jeedaan in buntla addaojso iaga goaaoodagaaioawaaoojamyay ha caamia oo ka hwlgalay deganada markaasiatum waaa kami lagu magacaabo ct oo ahayd mida kale ee si toosa uga howlgalaysay deegaanada c c kaatumo isla markaasna fulinaysay mashaariic bini-aadanimo iyo kuwo horumarineed kuwaasoo ka socday deegaanada kaatumo shirkadaas wawaxaa lagu sameeye shaqo joojin warqad kasoo baxda kadib hadaba ilo ka agdhow hayadaha waxa ay u sheegeen suldaanka t v in hay-adda markaasi la faray inay ka amar qaataan puntland wax <gay> qaatumadeeda ka da workas, amar qaada karaana aysan jirin warqada ruqsada haddii aysan cusboonaysiinna lagala laaba doono shatigamarkiiaad a ka meermeertay oo ay diiday maadaama ammaankeeda aysan puntland gacan ku hayn mashaariica meesha laga furinay ciidamo kale ay joogaan cid kale ay maamusho inay u markaasi dhagaysato warkaas al markaas warbixintu sheegaysaa inay diiday shirkadu dabadeed amar ayaa kasoo baxay garowe oo shaeqo joojin lagu samey qaabka loo marayo fulinta mashaariicda ayaa ka mid a qodobada ugu waaweyn ee la isku haysto oo laleeyahay culays weyn ayaa ka jira sida warbixintu sheegayso buntland waxay kasoo horjeedaa hay-adan inay ka howlgasho bilaa amar iyadoo ah degaanada puntland waa degaanada cc katumu arintaas ayaana loo arkaa culays kale oo aada u weyn qodobkaas w kusoo kordha dibaan ka faahfaahi doonaa daawadayaal dhinaca kale haddii aynu eegno daawadayaal dhinaca kale markaan eegno boosaaso ayaan toos u aadaynaa magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari ammaankeedu maalmahan culays weyn ayaa ka jiray argagixisadu waxay ka sameynayeen dhaqaalo arrimahaas weliba kooxda daacish ayaa uga badan oo lagu eedeynaya daacishta soomaaliya ayaa si weyn uga faaideystay xiisada ka taagan magaalada boosaaso ee udhaxeysa ciidanka b s f iyo sidoo kale maamulka saciid cabdulaahi dan marwalba oo maamulka degmo uu isqabsado waxaa ka faa-ideystay cadowka waana sida saxda u baahan in markaasi laga feejignaado kooxdan oo dagaalyahanadeedu markaasiay kusugan yihiin gobolka bari ee buntland ayaa waxa soo baxaya in daqli badan ay ka markaasi ka badan boqol kun oo dolar bishii ay ka soo xireeyaan guud ahaan magaalada ganacsiga ee puntland ee boosaaso lacagaha waxay kooxdu baad ahaan uga qaadi jireen shirkadaha isgaarsiinta ganacsiyada kale ee waaweyn ee ku yaalla magaalada boosaaso ee gobolka bari arrintan waxay muujineysaa sida daacish ay uga faa-ideysanayaan xasilluuna darada ka jirta boosaaso oo u dhaxeysa puntland iyo p s f daacishta soomaaliya oo haatan noqotay xarun lagu bixiyo lacagaha lagu taageero howlaha icis ee dibadda ayaa sidoo kale ku lug laheyd ganacsiga sharci darad ee dhoofinta dhuxusha wadamada khaliijka maalgelinta argagixisada ices ayaa sidoo kale laga digayaa sida katar weyn ay ugu tahay amniga gudaha iyo xasiloonida dalalka badan ee afrikaanka ah maamulka puntland ayaa si weyn loogu dhaleelayaa inuusan wax qorsho howleeda kalahayn kooxdan ku xididaysatay maamulka puntland ee dhowaan samaysanaya <Gã> fariisimo cusub oo isku balaarinayaan arrintaasi waxaa loo arkaa caqabad kale oo aada u weyn oo u baahan in laga jawaabo laga feejignaado tallaabana laga qaad waxay ku soo kordha daawadayaal dib aan ka faahfaahi doonaa fadlan muuqaalka lyke saar nabadgely